munaasibadan oo isugu jirta xuska habeenkii la dheelmiyay nabigeena maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee iyo siyaarada 49aad ee allah naxariistay macalin nuur cilmi cawaale oo ahaa macalin soo saaray culimo badan oo ku kala sugan galgaduud iyo daafaha kale ee dunida ayna ka soo qayb galeen culimo diin mashaaiq ardayda dugsi qur-aanka macalimiin ka kala yimid deegaanada iyo degmooyin ka tirsan galmudug dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada ayaa lagu qabtay halkan oo ah masjidka alnuur ee degmada cadaado xafladdan oo heerkeedu sareeyey ayaa intii socotay waxaa lagu soo bandhigay muhiimadda gaarka ee muslimiinta u leedahay xuska habeenkii qiimaha badnaa ee la dheelmiyey suubaneheena maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee muxaadarooyin iyo qasiidooyin nabi amaana ugu horeen qaar ka mid a culummadii ka qayb gashay xafladani ayaa jeediyey khudbooyin ku saabsan xuska habeenkii la dheelmiyey nabigeena maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee iyo siyaarada 49aad ee allah u naxariistay macalin nuur cilmi cawaale oo ahaa macalin soo saaray culimo badan nabigeenu sallallahu calayhi wasalama in badan wuu noo khayr meeray wuxuu nebigu sheegay sallallahu calayhi wasalama maanta oo dhan haddaad war kala daldalaydo oo wax walba aad akhrinayso qur-aanku wuu ka ajar badan yahay wuxuu sheegay nebigu qur-aanka qofka akhriyaa waxa uu faa'iidaahu adduunka uu ka helahayo wuxuu yidhi nebigu sallallahu calayhi wasalama man qaraa xarfan min kitaabillaahi hal xaraf oo qur-aanka ka mid a qofkii akhriya falahu xasana ruuxaasu hal xasan uu leeyahay waalxasanatu bicashri amhaaliha xasanaduna waa toban laad toban ayuu ilaahay ka dhigayaa subxaanahu wa tacaalaa wuxuu nebigu sii caddeeyey xarafka qur-aanka laga dhigay markaasuu nebigu wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasalama markii uu xarafkii ka hadlaaya laa aquulu dhihi maayo alif laamiim xarfun alif laamiim oo dhan oo iswada socota hal xaraf ku sheegi maayuu yidhi walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun uu yidhi laakiin wuxuu yidhi hal alifta ugu horeyda oo alif laamiim ugu horeyda waa hal xaraf laamtuna waa xaraf miimkuna waa xaraf uu yidhi marka baarakallahu fiikum bal ku fakar maalintii aad hal juz akhrido oo ilaahay kuu qadaro inaad maalintaad hal juz akhrido bal inta uu la-egyahay juskaas fadli iyo qaymo halka sadar oo jaamaca ka mid ah oo 15 afartan xaraf ayaa ku qoran afartankaas xaraf markii la yidhaahdo 15 ha lagu dhifto ajirkooda bal halkii xarafna waa 10 xasano halkii xaraf waa 10 xasano markii 10 waraaqadood lagu dhifto ajarkaas cid koobi karta nabigaygiiyow soo dhowo waayay ku dhahayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam nabiyullaahi idriis markay uu soo dhaweeyey sullamtiisa ayuu sii raacay wuxuu tagay samada shanaad waxaa jooga nabiyullaahi haaruun oo nabiyullaahi muusa la dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam malaa'igtii baa marka hore soo dhawaysay dabadeedna markii uu galay samadii wuxuu arkay nabiyullaahi haaruun wuu soo dhaweeyey waa marxabeeyey wuu ka gudbay oo wuxuu sii raacay sullamtii nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu u gudbay samada lixaad yaa jooga nabiyullaahi muusa ayaa jooga nabiyullaahi muusa markii nabiga samada ay gaareen haddee samo kasta waxay leedahay khaasin bay leedahay waardiye ayay leedahay jibriil ayaa albaabkii gargaraacay waa la weydiiyey waxaa la yidhi man anta wuxuu yidhi anaa jibriil jibriil baan ahay buu yidhi anaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi yaa kula socda wuxuu yidhi waxaa ila socda nabiyullaahi muxamed waxaa lagu yidhi ma la soo diray oo micraajka miyaa loo soo diray wuxuu yidhi haa micraajka ayaa loo soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam nabiyullaahi muusa wuu salaamay salaamtiina wuu ka ridiyey wuu soo dhaweeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam
نبي الله محمد مركو كجد بين نبي الله موسى أيوة نبي الله موسى أوهين لدعي وسك أوهي إلهي سبحانه وتعالى يا الله الذي نبي موسى وعير يا موسى ما بكاك موسى ومحاك أوهي وعير نبي الله موسى وحان لأو يهي أبو يري هذا الغلام الذي بعث بعد محمد صلى الله عليه وسلم وحان لأو يهي ويل كان يرى الله صلى الله عليه وسلم هو نبي الله محمد أيان لأو يهي وعير النبي عليه الصلاة والسلام أتباع ديسا أنت النبي الراعي يو أنت أنا غير راعي وحير وحاب بدن أنت النبي الراعي يا بدن أتباع النبي وشنا ذا جلسي يو تي أنا غير راعي نمد النبي يا بدن وحال لا يا هيا بيسا سيان لا يا ما دام أتباع إذا يرتهاي ما هن إنه النبي أنا عليه الصلاة والسلام وحقير يا ما هن معايا لي نبي الله محمد أتباع ديسا إلهي بابديي نبي وحا الله دري خلق غوردن أي الله دري حتى جامداتك أنبي دي نبي عليه الصلاة والسلام كهرين وحا الله دري شريق نبي كست وحا الله دري شريق قوم كيسا يا الله دري لكن نبي وحا الله دري خلق إلهي غوردن أي الله دري ساس أيام مركا نبي وحوها أنبيذ إلهي مدك وقات باعد بضنب ونقضي النبي عليه الصلاة والسلام وقدم بين شيخ مهدي حاج عبد الله معالي النور وصوحر حفلة الدنيا يا كشيكي تاريخ ذا الله ونحريسته معالي النور علم عوالي هل كان مركو يمد دروس مركو بالله بالربي وعيشة غن رقي لك المي ومعلمك يكسو قوريا معلمك وحا وغسو الرأيي معلم الدقان كان يمد وقران ديغا waxa uga soo horeeyay macal Hussein Dheere macal Hussein Dheere marka joogay markuu yimid oo la keenay waxa loo keenay arda 12 kowdi horaba loo keenay 12 dagaal laga keenay markaas uu yiri yaa iga soo horeeyay macallimaha deegaanka joogay saali yiri macal Hussein Dheere joogay intuu noo jiraa soo yiri saa waxa la yiri laba maalin intii loo socdo ayuu noo jiraa macallimka halay keenay yiri halay raadi maalumki waa la doonay waa la keenay 12kii dago 12 arday ahaayeen 12kii dago ku wareejiyay ragazi diinku aadaab u leeyahay maalum deegaanka iga soo horeeyay taay ardada igu bilow iguna duce xoolaha naqaadu yiin ardadii asaac maalum Hussein Dheere u bilaabay saasu dagooyinkiina ku qaatay dugsigiina ugu duceeyay Hashim Umar Hassan Radio TV ga Shabeelle Adaado shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha